Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. My fellow viewers, welcome to this important lesson. Maanta insha Allah ta'ala waxaan ka hadli doonaa su-aashan ama ereyada loo isticmaalo marka aad qof wax weydiinaysid where. Marka where is used, where waxaa loo isticmaalaa in questions su'aalaha to ask about place. Markaad yani meel place ah ka hadlaysid ama meel boos ah ka hadlaysid ayaa la isticmaalaa su-aasha kelimada where. So marka qofkan wuxuu yiri dhibcada koowaad waxay ku leedahay ama the first point waxay ku leedahay where is my pencil case, where is my pencil case, away yani weelkayga lagu aroosado qalimada. Marka pencil case waxaa la yiraahdaa yani weelasha yaryar oo lagu rito qalimaanta iyo waxa lagu rito la yiraahdaa pencil case. Away ayuu yiri marka where is your book, where is your book, away adiga buugaaga, where is your book, away buugaaga adiga. Where are my glasses, away okaalahayga, where are my glasses, away okaalahayga. Where is the post office, away and post office ka away and xafiiska boosada away. Where are you from, xageed ka timid adiga, where are you from, xagee ka timid ama xagee ka soo jeeda. Where is he from, asaga xaguu ka soo jeeda ama xaguu ka yimid. Where is he from, asaga xaguu ka yimid ama xaguu ka soo jeeda. Where does she live, ayada xagee ku nooshahay. Where does she live, ayada xagee ku nooshahay. Where are Chris and Kelly from, Chris iyo Kelly xagee ka soo jeedaan. Where are Chris and Kelly from, Chris and Kelly xagee ka soo jeedaan. Where is Canada on the map, where is Canada on the map, Canada xagee kaga taala qaaradda, mapka xagee kaga taala. Where is Canada on the map, map yani Canada qaaradda ama mapka xagee kaga taala. Okay, and where do you eat lunch, xagee ka cuntay qadada. Where do you eat lunch, qadada xagee ka cuntay. Where do you want to eat lunch, qada xagee doonaysa inaad ka cuntid. Okay, this is different. Where do you eat lunch, qada xagee ka cuntay. marka qofkan waa qof wax soo cunay oo imid waay oo waxa la weydiinaa, laakiin kan way ka duwan yahay oo qof hadda kadib wax u rabaa. marka where do you want to eat lunch, warqadaha xagee doonaysa inaad ka cuntid qadada. Where do you work, xagee ka shaqaysaa. Where do you work, xagee ka shaqaysaa. Where do you want to go, xageed rabtaa inaad aadid. Where do you want to go, xagee doonaysaa inaad aadid. Where is your school, schoolkaaga aaway. Where is your school, schoolkaaga aaway. Where did you go last weekend, يعني weekend waxaa la yiraahdaa horta weekend waxaa la yiraahdaa maalmaha sabtiga xado shaqada jirin. marka wuxuu yiri where did you go last weekend, weekendigan soo dhaafnay xagee jirtay ama xagee aaday. Where did you go last weekend, weekendigan soo dhaafnay xagee aaday. Where did you buy that dress, oo dress kan intee ka soo gadatay ama dharkan intee ka soo gadatay. Where did you buy that dress, dress kan adiga aad wadatid halkee yani halkee ka soo gaday. Where were you yesterday, war idinka xagee jirteen shalay. Where were you yesterday, shalay xagee jirtay. Where were you yesterday, shalay xagee jirteen. Where was the meeting, meetingka ama kulanku xaguu ahay. Where was the meeting, meesha kulanka lagu qabtay waa xagee. Where was the meeting, kulanka meesha lagu qabtay ama meeting meesha lagu qabtay xaguu ahay.